deegaankii odayaal jalaa waxaan u mahadnaqayaa boqolkiiba boqol mahad bini aadan loo mahadnaqo tii ugu qaalisanayd aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waa niman dhallinyaroon u ducaynay cidhibtooda allah barakeeyo madaxdooda iyo mijahoodiba aad iyo aadna waa mahadsan tihiin wabilahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi gudoomiye suldaan axmed cismaan cadagud ayaa si rasmi ugu dhawaaqay inay ku guuleysteen in lasoo dejiyey jabhadii buurta gacaliba oo maalmihii ugu dambeysay wadaxadal ay kula jireen waxaanu sheegay in qaybtii koowaad maanta si rasmi loogu wareejinayo mujaahid axmed ilkaxaase si ay u noqdaan dibooga cusub ee loo tababaraya ciidanka qaranka somalilan ee tababarku uga furmi doono xerada dararweyne suldaan axmed cismaan cadagud oo faahfaahinaya kulankaasi sidoo kale jabhadda hubaysan iyo kulamadii ugu dambeeyey la qaateen iyo safkaradka laga gaadhay ayaa waxa uu yidhi sidan rabbil caalamiin waa maalin barakaysan oo khayr badan 7-10 bishii sagaalaad 6-10 bishii sagaalaad 2023 alxamdulilah waa maalin howlihii aynu joognay buurta gacan libaax qaybtii koowaad dhallinyaradan waxaynu ku wareejin doonaa axmed ilkaxaase isla markaana waxay ka haadiri doonaan xerada beder wanaag dugsiga tababarka beder wanaag waa qaybtii ugu horreysay dafcaddii ugu horreysay howluhuna biidni illahi tacaala waxaan aad iyo aad u rajaynayaa si fiican oo qiimo badan bay noogu socdaan qaybtii ugu horreysa maanta inaga baxday dhammaan intayada kale ee halkan sii joogta odayaashii guddidii xildhibaanadii iyo dhammaanba waxgaradkii beesha koroneelka waxaanu ku wareejinaynaa inuu gaadhsiiyo uu nagala wareego ragga dhallinyaradae halkan taagan ayaad nagala wareegaysaa waxaad gaadhsiinaysaa insha allaho dugsiga tababarka aan hore u soo sheegay ee beder wanaag sidaasaa ku tawakalaysaan biidni illaahi tacaala tiradiina waad nagala wareegaysaa insha allahu howluhuna saasay noogu socon doonaan khayr badan baynu rajaynaynaa waa maalin aad iyo aad u khayr badan dhammaan raggii soo shaqeeyey iyo intii halkan soo gaadhsiisay iyo dhammaan dhallinyarada madaxda jabhadda buurta gacan libaax iyo ummaddii nala soo shaqaysay oo dhan ee deegaankii odayaasha lahaa waxaan u mahadnaqayaa boqolkiiba boqol mahad bini aadan loo mahadnaqo tii ugu qaalisanayd aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waa niman dhallinyaroon u ducaynay cidhibtooda allah barakeeyo madaxdooda iyo mijahoodiba aad iyo aadna waa mahadsan tihiin wabilahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu axmed hawsha hadda la wareegay.